شعبك الصوماليات ميرو البيدوغان سيدي وقنع سينكين مدافعينها رجب طيب أردوغان دولتي شعبك تركيا سيدي ورالتنا ماذا يكال قاعد كله ومدى الصوماليات رنتي وسو قرمدين إيو حريك كاس قطوة دير أو واقع عثمانيتي لا يهدى لابد دل إيو شعب كده حيا رنتي حرف لده نوعا وكالو حيتها هي كو إن دكتور أورغان بايكر لاتوسو sida shucuurta shacabka Soomaaliyeed ee harunta aqalka sare lagu qabtana iyadana macna kale oo weyn ay aad iyo aad u sameeyneysa ee waxaan kaloo isagana leenahay si dhawaaw mar haddii aad waqtigaagi dhammaaday waa jeclaan lahayn inaad joogto laakiin haddana nidaamka dowliga ayaa taas ku jirto ujeeddada kaloo xafladdan waxay tahay markaad noqoto inaad safiir usii noqoto Soomaaliya oo aad qadiyadeeda iyo horumarkeeda iyo xiriirka labada dal aad kasii shaqayso annagoo og markaad halkan imaanaysay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo qof senior ah aad shaqada noocan oo kalena aqbashay haddana aad ku noqonayso wasaaradda arrimaha dibadda wiiraan laba sano aad joogayso intaasba waxay noo tahay sharaf iyo karaamo annagana inaan kusii dhoweyno ku tusno sida ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta ugu qanacsan yihiin intaas ka sokow waxaan rabi lahaa inaan mar kale u mahadceliyo aqalka sare oo runtii casuumaddan sharaftay qiimaha qaayaha leh noo fidiyey dhammaanteenna waxaan leenahay safiirkeenna sii dhawaaw waxay kaloo tusaale u noqonaysaa safiirka cusub ee ku bedeli doonana inuu runtii tusaale u noqoto markuu baxaysa xafladdan oo kale loogu dhigana isagana muddada uu joogo runtii si dhow ula shaqeeyo oo weliba sidii diblomaasiyadda ku jirtay oo khiyaarnimada ku jirtay ee aad shaqadaada u gudatay oo Soomaaliya oo dhan aad runtii isugu haysayna iyadana waxay ahayd arrin kale fariin kale aan rabno inaan u dirno safiirka cusubna inuu sidaas iyo si ka wanaagsan ula dhaqmo bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan marka aad iyo aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu